magaalada jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida gaar ahaan hoolka shirarka Kali ee xarunta madaxtooyada waxa ka qabsantay munaasabad ballaaran taas oo lagu xusayay sanad guuradii 2020aad ee kasoo wareegtay kadib markii dhidibada loo taagay xisbiga dimuqraadiga ee deegaanka Soomaalida xuska munaasabadan waxa goobjoog ah gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida sidoo kale tana ah wasiirka maaliyadda dawladda federaalka ee Itoobiya mudane Axmed Cide madaxweynaha dawladda deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar mas'uuliyiin ka socday xisbiga talada dalka Itoobiya ee EPRDF gudoonka ururka ONLF xubnaha golaha dhexe ee xisbiga hoggaaminta heerarkeeda kala duwan iyo xubnaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo furay hadaladii kala duwanaa laga soo jeediyay munaasabadani ayaa tilmaamay in xisbiga dimuqraadiga Soomaalidu uu isbeddel xoogan oo dhinaca xorriyadda iyo xuquuqda aadamaha ka muujiyay deegaanka qorshayaal horumarineed oo xoogan uu diyaariyay sanadkani. Ugu faraxsanahay xuska maanta aan ku joogno xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo maanta halkan lagu xusayo runtii waxay noqotaa fasal fiican oo wixii khaldamay naga khaldamay muddadii la soo dhaafay aan ku saxno waxay hadda u diyaargaroobay golaha siyaasadda cusub ee dalka inaan la qabsanana fureed maaragtay noo noqonaysa sanad ka hor deegaankana suurtagal ma ahayn dadku inay si fara taariikhda ugu difaacaan sidii maalmaha nadaftiisay dad badan baa si kale u arkayay laakiin dadku inay taariikhdiisa isagu u difaacdo soo cidna ka baqayni waa astaanta xurriyadda kow ka tahay oodaldan inaan astaanina aan jeclay noocina waa rubna iyadoo cidna aan maalin loo abayeli maanta haysano oo ku labisan inuu suuqa ku marayno waxay noo soo kordhay shiilka dambe ee soomaaliyeed ee deegaanka runtii u horseedi doonaa isku kalsoonaansho iyo inay ku fahmaan waxay yihiin maanta waxaan ku baahiyay shacabka maanta dhammaystiran yihiin goobo kale dhammaan xuquuqii aan lahay maanta helay lagu cadaadisanahay inuu xalo kala darnaa oo naga maqnaa wasaaradiyanta xadalka qowlka qulbisaanka ay ka mid yihiin maanta aan haysano waxay yihiin xagga horumarka iyo saami qabsiga heerka federaalka dalka ka dhiganna waa wax hawl noo wataa geesta kale gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida sidoo kale tan wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Itoobiya mudane Axmed Cide ayaa ka hadlay munaasabadan dabaaldegga sanad guurada 2020aad ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga dimuqraadiga Soomaaliyeed waxaa sharaf ii ah inaan idin kala qayb qaato munaasabadda xuska sanadka sanad guurada 2020aad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo inagu qabsoomaya madasha Kali caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee jijiga tan iyo aasaaskii 20-kii bisha shanee 1999 xisbiga Itoobiya xisbiga dimuqraadiga Soomaalida wuxuu mudug dhexaad u ahaa sooyaalka taariikhda siyaasadda iyo hoggaaminta deegaanka Soomaalida muddadan horumarka ka ahaa talada deegaanka xisbiga dimuqraadiga Soomaalida waxa uu soo bandhigay aragti siyaasadeed iyo dadaallo waxqabad oo lagu xaqiijiyay sugidda jiritaanka qoomiyadda Soomaalida nabadgurwada noolaashaha qoomiyadaha iyo shucuubta kale ee iyo guud ahaan midnimada dalka Itoobiya gundhigga siyaasadeed ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida waa afkaar horusocod ama progressive ah lehna ujoojooyin horumarneed isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata u adeegidda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka u dhaqan ka xaqabtinka adeegyada aasaasiga ah sida biyaha waxbarashada caafimaadka jidalka iyo wixii lamida qaybaha kala duwan ee horumarinta Axmed Cide gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu xisbigu waqti xaadirkan diyaar u yahay ballaarinta saaxadda siyaasadeed ee deegaanka isla markaasina ay doorasho xor ah ka qaban doonaan deegaanka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida wuxuu diyaar u yahay ballaarinta baaxadda siyaasadeed ama fagaaraha siyaasadeed dhisidda iyo ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadeed oo ka turjumaya danaha shacabka deegaanka si arrinka loo xaqiijiyo xisbigu waxaa ka go-an qabashada doorasho xor leh ah oo ka dhacda deegaankeena taasoo ballan qaadayna ummadda soomaaliyeedna waa uu yahay sidoo kale ta munaasabadaasi waxaa dal kala duwan ka soo jeediyay xubno kala duwan oo ku hadlayay afka xisbiyada ay baha wadaagtiyeen xisbiga dimuqraadiga deegaanka Soomaalida kuwaas oo hambalyeeyay aniga
waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa xisbiga dimuqraadi oo xafladan lagu maamuusayo oo 12 jirsaday ayaan halka salaan uga dirayaa. Qaangaadhi waa xisbi qaangaadha oo aad u weyn. Waxaa looga baahan yahay ama laga sugayaa in uu danihii ummadda meel ay tahayba inuu 22 sano wax u dhigma uu dalka ku hoggaamiyo. Wa Khalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta Star TV, Jigjiga.